ku soo dhawaada Xogsoor Media wararka saaki aan idin hayno kuwada ugu waaweyn waxa qayb ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo fariin adag u diray dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo hadallo kala duwan isla markaana ku wajahan dadka ku dhaqan gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Baraxley ayuu ra'iisul wasaar Xasan Cali Qeyre u diray shacabka magaaladaasi oo goofa gaar ah uu kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho oo fariin digniina u diray shakhsiyaad iyo waliba mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaasi uu sheegay inay khatar ku yihiin ammaanka magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku maqan deegaanada uu ka soo jeedana waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo socdaalka iyo jinsiyadaha ah oo la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Xudur qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka aan idin hayna xilligan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe dhe oo gambalalka riix si muuqaaladeena ay kugu soo dhacaan isku soo noqosho wanaagsan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo kadib goob fagaara ayuu dadka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre waxa uu soo hadal qaaday xaalada dhowr ah oo ay qayb ka tahay sidii loo mideyn lahaa dadka ku dhaqan gobolada la isku yiraahdo xilligan galmudug waxauna sheegay in gacanta uu ku wado galmudug mideysan uu doonayo Gaalkacyo inay qayb ka noqoto Gaalkacyo waynu ognahay laba qayb inay tahay ayuu qayb ka mid ah tagay gaar ahaan qaybta koonfurta magaalada Gaalkacyo ra'iisul wasaar Xasan Cali Qeyre ayaa markii hore salaamay reer Gaalkacyo salaan gabaya kadibna waxa uu gudagalay ujeedka uu ka leeyahay socdaalkiisa magaalada Gaalkacyo salaamay Gaalkacyo ma nabad ba gacmo furan iyo salaan gacaltooyan sidnaaye Gaalkacyooy Gaalkacyooy ma nabad ba waa idin soo gelimnay Gaalkacyooy Gaalkacyooy ma nabad ba gurigii kaftankan gebigeen gudaha u soo galnay Gaalkacyooy Gaalkacyooy ma nabad ba waa nabadha Gaalkacyooy geesiyaal barbaashay Gaalkacyooy ma nabad ba gaashaan qaad adkaysi leh geygii ku caano Gaalkacyooy Gaalkacyooy ma nabad ba berihii galeydii yamayskan biyaha gurin Gaalkacyooy Gaalkacyooy ma nabad ba geygii haliyay Cabdullaahi Ciise Gaalkacyooy Gaalkacyooy ma nabad ba galmudug loo dhan yahay baan idin soo galbiyey Gaalkacyooy Gaalkacyooy ma nabad ba galmudug wada heshiisaan gogosheeda fidine Gaalkacyooy Gaalkacyooy ma nabad ba taariikhda iyo ilbaxnimada ay huwan tahay magaaladan Gaalkacyo waxay ka muuqataa soo dhaweynta diiran oo aad noo samayseen ilbaxnimadiinnu waxay ka muuqataa dowladnimada dhallinyaro iyo waayeel rag iyo dumar aad horteenna ku taagantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waxaan idinkugu nimid socdaal qayb ka mid a in la adkeeyo maamul goboleedka galmudug laakiin waxaa sharaf weyn ii ah inaan taaganahay magaaladii ay ka soo bilaabatay taariikhda dowlad goboleedka galmudug 13 sano ka hor ama 2006 rag Soomaaliyeed oo idinka tirsan
ayaa aasaaska u jeexay Allaah u naxariista oo ugu horeeyay halyeeyeenii kiimiko. Waxaan leenahay geeddi socodkii ay soo bilaabeen raggaas iyaga ah oo qaar ka mid ay halkan joogaan oo ugu horeeyo Jeneraal Qaybdiin. iyo madaxweyne xaaf iyo kuwo kale uu caalim ka mid yahay cabdikariin guuleed ka mid yahay kulligood waxay soo qabteen shaqo kulligood halkan ay ka soo jeedaan kulligoodna waa u mahadcelinaynaa dadaalkii ay soo bilaabeen dadkaas idinkuna aad kala soo shaqayseen ayaan socdaal dheer gobollada galmudug oo dhan ku soo marnay si aan u dhammaystirno hawshaas iyada gaalkacyo waa magaaladii ay ka bilaabatay halganka gobonimo doonka magac iyo maamuus dadkiina halkan taagan halyeeye ahaan waxaa ugu filan allah u naxariistee kii loogu magac daray isbartiimada maadaama magaciisu uu nagu weyn yahay soomaalinimada uu qurxiyey isbartiimadan adugu magac darteenna waa inaan qurxinaa oo ay dowladdu lacag gelisaa waxaan aaminsanahay inay dhallinyaradu ku farxi doonaan arrinkaas magaaladani waxay caan ku tahay isbeddel walba oo dalkan ka dhaca waxaa hormuud ka ahaa gaalkacyo isbeddel walba oo soomaaliya ka bilowda waxaa soo bilaabay gaalkacyo markii burburku dhacay meesha keliya oo laga sameeyey dib u heshiin siin rasmi ah oo dhaqan gashay oo jirtay 25 sano waa magaaladani waxaan leeyahay soomaaliya iyo taariikhdeeda soo fiiriya sababtoo ah waa magaaladii xalayn dhalay laga soo gaaray waa dadkii fahmay in la iscafiyo waa dadkii fahmay in la wada noolaado waa dadkii fahmay in laysku khasban yahay meel walbo aad dalka ka degan tahay gaalkacyo midaysan isku furan is-ogol waa bilowga midnimada iyo horumarka ummadda soomaaliyeed maadaama aad tusaale u tihiin ilbaxnimada midnimada horumarka iyo adkaysiga waxaa la rabaa idinkoo tibaaxaya doorka aad ku leedihiin dalka iyo dadka soomaaliyeed inaad ku jihaysaan nidaamkaas isaga ah oo ah nidaam horumareed waxaan soo marnay jiddeer oo aad u jajaban oo aan aaminsanahay si jidadkaas loo hagaajiyo inay khasab tahay in la helo dowlad goboleed shaqaynaysa maamul loo wada dhan yahay maamul shaqo laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdeennu ay mar dhow saxiixday heshiis taabo gelinaya in la dayactiro jidkan laga soo bilaabo beledweyne ilaa gaalkacyo oo mar dhow idiin bilaaban doona waxaan aaminsanahay si loo helo soomaaliya dhammaystiran inay muhiim tahay in la helo galmudug dhammaystiran in la helo galmudug dhammaystiranna waxaan aaminsanahay in la helo gaalkacyo horumarsan toosan oo tayaysan
كنوات صدن صنع يدك صوماليا دب صو أركان إذن كنا أتغيب كأهدين إن دك صوماليا دب لسوكا مدن ماذا أمد صوماليا دو مقدس قال كعينا وحن لنا هاي وحتى هاي لفتبركا دك صوماليا تاريخ أهان واجي هراء يهدبا وحن إذن كوكو يرينا مركا دور كيني هراء أولي تاغن سي أمد صوماليا هرمك أي بلاودي أي عمره دلسو. دلكوينو دبوشي سينجلا دلكوينو هلا ندم هرمرد أو مدة سوماليات ملو البنجوجانو أديجا. سلاس دردد أي سعدال كانو حكوس لسنا إن لهلو ندم جل مدوك تي أتوب بلاودي أنا دمسترن. سلاس دردد وحن رجينا يا. إن أدنى غلطان إن إذا لبسنا إذا لنا ما يصيرنا ما ملقوبلات قلم دوجة أو لود ساي سفران عدالة قف والبحقوق دي سو كهلا قفنا أنو سدبرسكو سمين قف كله وعكلون هذاكو فرحنا هل كان دبوشي سنتي كده حدا إذا ما دي سكنفكها ومركي مدحينه ويمد لجاهر قليه إن يولي شقين عيان وحانو إيمد إيادنا إن أنسيدا ما يسترنو سيحو جيو وحوال بو أقبا وكما قلنا لوها جي هدي إلى إيراد قال كعيا هكاكسن وصومالي هكاكسن قال كعيا مديسن وحالك صومالي مديسن قال كعيا اسكت دوبان وصومالي اسكت دوبان قال كعيو هرمرك ومد الصومالية دوسو جيستي وصوماليو هرمرية من نموسو جيستي قدوميها قبل كابنادنا هندوق مقالة مقدشو انجنير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو وشرك دوميي كلان قارة ولوغها اللي أمان كمقالة مقدشو أيام مركو ربو قاديي عيدا مدى أمنيقا بوليسكا إيولي بسيدوكا لشخصيات شعب وشيغي إني كالينك قاتين سو شيغتانك إيو هلدا حق أي سيين لامها أبنك وكو آدن غرح وشيغ مالنتي شلي إلا فشيلي غاري دونيي أغار كدكفير ميل شاك بوينتيا إنو كقدبو إسلاماركا أنا عراتور عيدان وضو أي سميين وجد لغو حرين وجيرو حونات المامي إن غاريقي غرحي عيدا ما شباب كاتسانا هالكاسي لغو دلي أو دونيي إني وير مغالة مغدشة كفوليان دوميا قبل كبنادر وحي مسؤولين كسن دولة الصومالية وعندماذا ودوا أيه ودرس يخري وتمجال هذا دحدي ذا أي مرك غار أمان كقلق الجليان هي شخصيات وشيء إن أيسن أنت بدن شرع وهايسن قاعدت كايليين أو وضياش متبجات وأي كم ديهين إن أهل سعتان ما أنت إن عدو ساكي إن سنينة سديد دي جولاي سديد دي بشي جولاي لبكون يسقال تبانكا إن جاري والحاقر حلقة سبوحي وكحاها أرقق حسل وقلت لقلين إن الشعب الصومالي سكو قمادان إن وسكو ديي إن جد اللحري إنو سيحوغة كسو قدبو إن وحان أد ياد رباينا هالكا قماد علي شعب الصومالي وفي جنان وين موجيي سو قدبيي سلامار كان بوليسكي مر ألار مركل سو ورقليين أسي بوليسكي سلامار كيبا كهول قلي إن سلامر كان شعب كي يقابط لقفقي جارينا تون كي لقى قبينا رنتي إنه ستون دبا أو حلاها قرحنا حلك سقابط سقوق قرحي دراول كي أما قف كي شباب كها ربي إنه أمد هلاجنا وسجى حلكاس كلها قرحي تن وحنا تسيسا سيدا جسياشة هذا أمنجا ee shacabka ba ay runtii feejignaanta dheeriga ay ka wadaan sugida amniga caasimada isla markaana ee natusayso sida kooxana arxan laawayaasha ay u doonayaan inay shacabkii u gumaadaan marka waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga mahadceliyo ciidamada booliska iyo shacabka wargelinta maanta soo gudbiyay intaas ka sokow kuma ekeen kaliya gaariga qarxa dagaal qabyaashu waxay damacsanaayeen waxay ahayd in kooxo maleeshiyaad hubaysan oo kooxda argagixisada ah inay ayagana falkaas markuu dhaco kadib ay ama goobtii loogu talagalay ee halkaas weerar kale ka geystaan
iyadana waxa nasiib wanaaga isla maanta in 8 July iyadana falkaas isaga laga hortagay labadii argagixisadana halkaas lagu dilay oo lagu hortagay inay qasaara shacabku geystaan. Waxaad kaloo la socotaan in ay ahayd 30 Maarso 3 bilood iyo muddo 10 ah markaan shacabka la wadaagay in istaraatiijiyadii amniga caasimadda aan isbeddel ku sameynay, howlgallo joogto ahna ay ciidamadu sameyn doonaan, in aan maamuladii degmooyinka iyo shacabkii iyo hay-adihii amniga qorshe u sameynay, la ysku xirmay muddada 3 bilood iyo 10 ah aada arkayseen sida magaalada amnigeedii u soo hagaagay. Waxaan rabaa inaan iyadana si gaar uga mahadceliyo hay-adaha amniga iyo shacabka oo la-aantood ayse suurtagal noqoteen. Annagana intaas waxaa naga go-an waxay ahayd inaan habeen walba shir amni isugu nimaadno, diyaarinay tiim sameeya kormeer joogto ah, sida u howlgalaan ciidamada, sida shacabka iyo ciidamada isula falgalaan, sida barnaamijka dariseynta u socdo. Waa la socoteen, waxaan wadnay ololayaal kale oo barbar socday oo bulshada wacyigelinteeda iyo in ay bulshadu kaalin weyn ka qaadato. Intaas waxaa sii barbar socday in taleefanka 991 uu aada u shaqeynayay, shacabkana ay kalsooni buuxda siiyeen ciidamada booliiska, warbixinno badan ay keeneenna suuro gashay in lagu soo qabto dad fara badan oo kooxaha argagixisada oo maaganaa inay shacabka u geystaan dhibaatooyin. Waxaa kaloo intaas sii dheeraa in mootooyin ama ha noqoto kuwan bajaajka ama kuwo kaleba oo kooxo rabay inay burcad ku sameeyaan shacabkana ayagana lagu soo qabtay oo ayagana ay ku socoto baaris. Duliyiinta staafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha argagixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta staafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay, ma leedahay bajaaj, ma leedahay gaadiid haddii uusan gaadiidkaaga diiwaangashaneen? Haddii aad gaadiidkaaga diiwaangashatay laakiin aad qof ka iibisay magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyad adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaan geliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaan geli. Haddaadan isdiiwaan gelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqon qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel ugu soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorsheheennu yahay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqeyno. Waxaan aad iyo aad marka lagu mahadcelinayaa dhammaan. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Murshal Sheekh Cabdiraxmaan, oo deegaanadii uu ka soo jeeday dib ugu laabtana, waxa uu dhagax dhigay xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Murshal Sheekh Cabdiraxmaan maalintii shalay ayuu gaaray magaalada Xudur, waxaana halkaasi kaga sii horreeyay ugu gol xaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafdigreen. halkaasi markii uu tagay kadib, guddoomiye Maxamed Mursal wuxuu la kulmay shacabka magaalada Xudur iyo weliba qaar ka tirsan xubnaha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Bakool. Maanta ugu dambeyn waxa uu dhagax dhigay xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Xudur, halkaasi uu sheegay in la doonayo in ay si wanaagsan u shaqeyso kadib dib u dayactir iyo dhismo lagu sameeyo. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkani u ambabaxay xilli muddooyinkii ugu dambeeyaba caqabado xooggan ay ka haysteen soo xaadirka kulamada golaha shacabka oo xildhibaanadu inta badan ay gobollada kala maqan yihiin. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ku xusan Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhe oo gabanaelka reexsi muuqaaladeennu ay kugu soo dhacaan. Waadna ku mahadsan tahay soo booqashada Xogsoor Media.